rasilayaan biyuhu bilmada soo galayaan maradu xalay badan marayo waxaan noo balan qaadaa wasiir inaad qasabaha noo raxiso magaalada wasalaam aleykum maanta ilaahay baadii weeye mudanayaal hadii aad maanta aad biyoodkii daa furaysaan oo bilowgeedi ama qoditaankiisi maanta aynu bilaabayno waalxamdulilaahi rabbil caalamiin waanaad ku mahadsantahay madina wasiir maanta balugmada uma baahna mudaharaad iyo buuq iyo qaylo in badan bay kusoo jirtay dagaal iyo qori waxa weeyaan maanta waa maalintii horumarka degmada balugmadle waxaa maanta miisaaniyadda qaranka laga fulinayaa oo inoogu jira waa ceelka riiga iyo dhaam hayna ma fulinaysa cid kalena ma fulinaysa baacushana ma fulinaya waxaa laga fulinayaa miisaaniyadda qaranka jamhuuriyadda soomaaliya oo siyaasadii madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda soomaaliland muuse biixi cabdi uu inagu hogaaminayay wasiirkana waxaan u rajaynaynaa hawsha maanta isku soo xil saaray markii hore ee miisaaniyadda lagu darayayna hawl weyn buu ka qaatay maantana waxaan uga rajaynaynaa oo dhagaxdhigii uu bilaabmay dhaamkiina uu ku xigo in ilaahay nagu guulayaan rajaynaynaa reer bilgudle waxaan u sheegay riigan oo keliya ta maaha dhaamkiiba isagana qadaraaskiisii la baahiyey dhaamka qadaraaskiisii markii la baahiyey toddobaadyada soo socda waa la bixinayaa isagana waa la bilaabayaa waa riiggii labaad ee markaa gobolka hawd yimaada maalintii wasiirka biyaha cali xasan maxamed cali mareexaan la magacaabay aniga cali waan wada soconnay socaalo saamaheen wuqu meel baanu ku qadaynaynay maalintaase cali aanu isla garanay ku dhalatay in miisaaniyadda la diyaariyo oo lagu daro ilaahay khayra siiya cali markuu yimid kumay jirin miisaaniyadda isagaa ku daray markii dambena waa lagula hawlgalay waxaan u baahanahay inaynu ku ducayno inu ku allabarno in ilaahay riigaynu u guulayo dadka reer balugmada maxaa looga baahay dadka reer balugmadana waxaa looga baahayay marka koowaad niyad wanaag marka labaadna waxaa looga baahayahay inay garab istaagaan xukuumadda wax u qabanaysa waxaad guddoomaysaan salaan aanu idinka siinay madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland riigan iyo dhaamkani noqon maayaan kii u horreeyey noqon maayaan way ku mahadsan yihiin reer hawd sida ay ula shaqeeyaan ciidanka biliiska la jooga itaal kastaba ha noqoto intaanu meesha joognayna waxbaa la dhaqaajiyey xaggaadiin iyo dhismaba dadaalkuna intaa kuma koobna insha allah waxyaabo kalena waa idiin rajaynaynaa oo dhaqsaa weliba duqadaha ilaahay way kala nasiib badiyeen oo balangubad leh waxay ku suntan tahay taariikhdu been ma sheegtee taariikh bay leedahay taariikhdeedana meel baa la dhigo waa ta dhashay qarankana aynu arkayno ee horumarkiisa meeshuu gaadhay aynu dareemayno 1930-kii sannadoodii aynu jirnay kolley xildhibaanka iyo annagu intaanu joogay xildhibaanku waa joogayaa annagu waa naga magacaabay intaanu joognayna waxaanu annaguna ku sultanaan doonaa oon hortiina ka ballan qaadaynaa inaan wax weyn qabanno ceelbiyoodkan maanta la dhagax dhigayo waxaa aad aan ugu mahadnaqayaa wasiirka horumarinta biyaha waxa weeyaan wasiir gobolka iyo dadkiisaba runtii aada ugu soo jeeda una heeliya waxaan sidoo kale aada ugu mahadnaqaya madaxweynaha jamhuuriyadda muuse biixi cabdi oo suurageliyey isbedelada imika aynu gobol ka wadno kuwan iyo qaar ka fara badan oo kalena aynu filayno aynu rajaynayno gobolkani wuxuu ku yaalaa meel xuduuda Soomaaliland iyo gobolkaba waxaa u danaa waddo hagaagsan oo isku xidha labada dal ee Soomaaliland iyo Itoobiya waddo hore u maraysa wax isweydaarsiga labada dal waxaan idinku ballan qaadaynaa inaanu war wanaagsan idinka hayno madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi inay ka go'an tahay in doorkan wadadan si dhaqso ah wax uga qabto waxaanan u dhammaynay waraaqihii caddaynayay studiyadii la sameeyey feasibility studieskii madaxweynuna runtii wuu soo jeedaa gobolka halkani hoygii halganku keliya maaha waa hoygii nabadda maanta waxaan halkan isugu nimid munaasabad weyn oo aad u qiimo badan oo horumar ah oo ah bilowgii ceelkii baligubadle
ciyaalka dheer ahaa aynu doonayna inaynu bilogobad la yeelato bilowgiisii baynu isugu nimid riigii qodi lahaa iyo shirkadii iyo mobile stationkii iyo sahankii iyo wixiiba waa la dhammaystiray oo waata halkaa ka taagan shaqo uu qof bini aadami qaban lahaa oo dhan waa lasoo dhammaystiray qodistiina waa la bilaabayaa haddii la ka dhigo marka taas horta qof waliba ku xisaabtama oo haddii ceelkii la keenay riigii la keenay oo shirkadii contractkii la siiyey oo waliba lacagtii contract la siiyey boqolkiiba konton bay haystaa laba boqol iyo lix iyo konton dollar laba boqol iyo lix iyo konton kun oo dollar baa contract lagula galay boqolkiiba boqol la miisaanada qaranka ay ku jirtaa lacagta haaf baa la sii siiyey oo boqolkiiba konton noqonaysa ilaa boqolkiiba sideed labaatan boqol iyo labaatan iyo sideed kun noqonaysa dollar inta kalena sida sharcigu yahay baa loo siinayaa miisaanada ay ku jirtaa waxba ma maqnaa taas waxay ku tusaysaa inaanay dowladda waxba ku qabyo ku ahayn ceelkana insha allah waxaanu rajaynaynaa inaanu ku guulaysano